agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse oo uu heliyo agaasimaha qorsheynta wasaaraddaas gudoomiyaha degmada Tog Wajaale ayaa waxay si wada jir u soo kormeereen mashruuca biyo ballaarinta degmada Wajaale oo hadda ku dhow gabagabo waxaanu agaasimaha iyo mas'uuliyiinta uu horkacayba sidoo kale kormeereen goobaha biyo ballaarinta ee degmadaasi iyo ceel iyo kaydka biyaha degmada waxaana dhamaantoodba hadaladoodii kamid ahaa waxaanu joognaa taankigii weynaa magaalada Tog Wajaale loogu talagalay in biyaha siiyo magaaladan waxa ka socda saad ogtiin mashruuc ballaaran oo biyo gelina muddo dhowr sano ah mashruuca waxa maalgelinay midowga Yurub waxaana wada hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha waxaanu hadda u soconay kormeer iyo warkoorgal sida shaqada u socoto waxaanu soo aragnay shaqada inay dhammaan tahay waxaana rajaynaynaa inay dhawaantan magaaladu ay biyo heli doonto dirada markuu ugu horeysay magaalada Tog Wajaale runtii waxaan isleeyahay waa guul weyn oo qaranka soo hoyatay in mashruucan uu ku soo dhamaado si guul ah oo yahay laba ceel oo laga qoday bator ilaa qiyaastii 26 kilomitir oo beeba reservoir ama tangi qaada 500 mitir kub 7 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah beeb ah iyo 5 kiosk inta imka dhamad ku dhowdhow 5 kiosk ayaa ilaa hadda dhamaaday marka shalay waan sii deynay alxamdulillah way shaqeynayaan waana laga dhaansaday hordhici wax yar yar oo maartay hadda nooga harsanaaban maanta sameynay jambaradii Farxaan Cabdaaw Ciise Honkable TV gobolka Gabiley.